إن أنا أمال عادي نغنى أنا سعادي أودل وأنا بيني بي كبر دمادي أولج هيدروميا نغتو أنا بديكر كل دفتر مركزي توحنا دكاسو إنك مرا توحنا دكاسو إنك مرا أجسمها جود إيه وسارة هرمارين تعافمات كسمال لان دكتور محمد عبد هرجي أو مانتو كورمير كوي مدي اسمها وارك قلين كي عسبتال كجود الدقمة العرب سيو أيات دقل عقد كلا وريجي بلاها قرب تشوكا إيه هالدور كا عرب سيو دقل عسيل عقد والله جو قلا بينا يو وارك هني قلين كا أمرك يجوه الرئيسي لجو كر diye isbitaalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa waxa wareejinta ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Arabsiyo xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka masuuliyiin ka socda ururka hablaha haldoorka Arabsiyo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi agaasimaha isbitaalka degmada Arabsiyo ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay qaar kamida haweenka haldoorka Arabsiyo ee deeqdani ku wareejinayay isbitaalka guud ee degmada Arabsiyo 500 iyo 200 Soomaalidu waxay tiraa 200 maxaan ka bixinay yartay 500 ninka bixiyo wuxuu ku leeyahay 500 bixiyo kunka iyo shanta iyo dollarku isku midow ya sidee hore loo sheegtay khatara uu bilay waxa organizationada adduunka ugu waaweyn ee la fankareeya United States bay ku yaalla waxana bilaabay individual qof kaliya uu bilaabay ya qof ayaa bilaabay kun la koobiyo 10 kun hormood ka habla arabsiyo dhamaan aanu ka midnahay iyo 5 kun oo anigu foundation kan rangareeyo oo la yiraahdo UNIS organization han idin ka soo qaaday insha Allah bismillaah kariina waxaan ku rajaynahay hadii ay waqtigu ii saamaxo inaan halka continuous aan ka sii wado intii soo dadaashay ee soo anbaqaaday dhaqtarka saacadahay bay kamid tahay xirgeeyay kamid yahay baxsana kamid yahay iyo intii kalaba dhaqaatiir haday tahay waayeel haday tahay cuqaal haday tahay dhalinyarada haday tahay waa maxayna gudida haday tahay shaqaalaha ka shaqeeya haday tahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tooxna dhakaasu inaga mara tooxna dhakaasu inaga mara marka gabadha ku hagaagtay habeenka roobda ayuu dooxiyadii soo rogmadeen dhalina kari weydaatay dhimashuun bay meeshii sugeysay day ilaahay sa waka ka furtayo waka maanta halkii maaragtay la dhisayo ee meeshii umulaha ee maartay dumarka lagu qalayay wataa la dhisayo waa ilaahay mahadi horta wax walbana waynu gaari doonaa ilaahay idankiisa ee waa in samir la yeesho ee ilaahay miisaanka xasanaad ka haydin ku daro hablaha maanta deeqda inoo sida 16 kun dollar aad baynu uga mahay uga gudoomina waanu u baahnaayeen dhaqtarku u baahan yahay ee dhaqtarka waxa ka waramay yahye ayaa xoog uga waramay baahidii jirtay yahya ka waramay horta dhulka ugu muhiimsan waa runtii isha walba cid uma wax beerin doonta hadaan la dhiman hadii ay ka dhigo ha kala beerin cirka la dhisi hadaan dhul la faalan insha Allah waxaan bal qaadayna waliba anagu ka haween ahaan imagaba waan saawina urraan leenahay aanu gudiyaha iyaga ka haween ahaan aanu isku eeyn aanu iska caawino taadinta guudana awalba anagu afka ka hadli jirno dhawaaqi jirnay maantana waanu sameynaynaa akoon special oo magaaladu leedahay oonu kaga shaqeyno baahiyaha insha Allah bismillaahi kariim hal dollar oo la isku geeyay Arabsiyo dee wadada ciir gaababa ay waxa ka qayb qaatay Arabsiyo oo noognay lacagti naga baxday hal dollar nin kuma cusla ankood baan furi doonaa hawl walba waan idin ka furan doonaa ama waxa weeye waan idin ka caawin doonaa culayska kaligeen idin saaran inaanu idin la qaybsanaan idin ballan qaadinaa sidoo kale waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Erkeeye xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka ee degmadaasi Arabsiyo mas'uuliyiintaasi oo u mahadnaqay mas'uuliyiintaasi oo hablaha haldoorka Arabsiyo uga mahadceliyay deeqdan lacageed ay ku wareejiyeen isla markaasina tabarucaadka ay kaga qayb qaateen bismaha warka qaliinka isbitaalka Arabsiyo waxaan ka gudoomay hablaha hormoodka Arabsiyo labada jeeg oo total ahaan ama isku geyn ahaan 16 kun oo dollar ah sidii loo soo kala bixiyeyna waxay noo sheegtay saacada ay noo sheegtay dadkii soo bixiyay ilaahay miisaanka xasanadka ugu daro wuxuuna lagu qaban doonaa wixii uu isbitaalkaasi u baahan yahay muhiimad waxay ka iman doontaa iyo baahidu waxay ka iman doontaa isbitaalka sidan horeba uu sheegay hadii wixii ay u baahan yihiin ay u gaadhana way u gaadhay hadii kale wasaaradaha waan ku dari doonaa wixii ka dhinma aad iyo aad baad u mahadsan maamul ahaana waan ka hawlgeliyay insha Allah cid kastoo ka qayb qaadanaysa degmada horumarkeega diyaar baan insha Allah xaggan dhulkee muxuu ahaayeen dhakhtarku u baahayna insha Allah waan ka wada hawlgelinaa diyaar baan idahay wadi soo dhoweynayaa idiguna qurbo joogna waxaan leeyahay intani in ka badba insha Allah ku soo dhawaada
مركزتو جسو دوينا بواح كشغين شري هرمرك دقمدا ما تنا نصيب برو يشينا من نقضو بارك دقمدا وانا كشغين ايا وحان هالك المركز كوبات اد ايا دقو مهندق ايا ورورك هرمود كعربسيو ومانت اوسيدا تاغ لعقيد واي كغيب قادن ايا سيدي لو قلبين لها قولك قلين كامو تياترك اي دستيو سارد عافماتكو ويميك جبجب كدو ان دوانا لفورتونو una adeeg doona bulshada reer arabsiyood iyo bulshada deegaanka hareeraha kaga xiga ku nool iyo dadka jidka maraya dhamaantii oo dabooli doona baahi aad iyo aad u farabada in aanay umul caadi noqon oo aanay si caadi u dhalin oo aanba imihi bi ka dhamaaday oo liga hydromiya noqoto ama dhikr ku dhufto markaasi ay markaasi u baahato qalin taas waxa dhacayse markaasi inaan gudbino marka qaar kood waxa ku soo agaagaysa xiliyada markaasi roobayda ayaa oo hooyadii meel markaasi ay loo gudbiyaanay jirin iyadoo markaasi taa laga duulayo aya waxa tashaday markaasi ee dadka arabsiyo iyagoo la xiriiray markaasi ee dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo gaaminayo wasiirka caafimaadka iyo markaasi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye arintii run ahaantii aad bay ugu soo jawaabay jazaakumullaahu khayran baan leenahay dhismaha ay qaateen oo dhismaha ay noo dhiseen ee marka dhismi maanta qabi ayo in yar buu markaasi u harsan oo waa u socdaa dhismihi marka waxa leenahay aad bad maasantid ee sidaas lamida hoste waxa ka soo jawaabay maanta qolada ugu horeysa markaasi qolba joogta ee ururka hormoodka arabsiyo oo iyagu dhiri balwaarkaas hospitalka hadii loo dhisaayo qaliin hadii loo dhisaayo taanagna waa inaan wax ku caawno marka aad ayaan ugu mahadcelinaya jazaakumullaahu khayran baa waxyaabaha sadaqada lagu bixiyo runtii waxa u qaalisan dhakhaatiirta meelaha hospitaladu ku ubay ka yihiin maxay yeelay waa meel lagu daryeelayo ummada iyo mujtamaaca loogu adeegayo sikiriye nuux ibraahim telefishanka cba gobolka gabiley اسبوعكيسو في عايز احيى اوكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها